muqdishooy habeen wacan muqdishooy habeenkaasi waa habeenke waa habeen la yaab leh waa habeen dadkii hiyiga iyo laabta ah iyo hawada ka dhagaysanayay ay hor iman doonaan hobollada waa beri kii heesayay kii helaynayay kii balwaynayay kii cayaarayay cayaaraha dhaqanka iyo hiddaha kii wax garaacayay heesaha kulul kuwa diiran kuwa tiniyo cirib dhaqaajinaya cidi iyadoo ay ka maqnayn habeen wanaagsan iyo muqdisho ayaad la kulmi doonta kama maqnaa dhigahooda iyo udbahooda way wataan hoballada waa beri oo u dhan kii u ciilqabay aragtidooda kii u ciilqabay codadkooda kii u ciilqabay inuu la kulmo habeen ugu wanaagsan habeenada iyo fanka waxaad ku arki doontaa golaha murtida iyo madadaalada national theatarka heesaha aad u caan baxay oo loo wada jecel yahay hirgelayna 1947 kuwa ugu dambeeya marka ugu horeeyaba kusoo dhawow maqal yaroo gaaban iyo codkan berkinan hodanka meheshin kareyna hadalku hayaraade hadamaade hortahawshailaqabo wanashin kareyna horta hawsha ila qabo waan heshiin karaynaa ee reerkiina hodanka ah ma heshiin karaynaa waxaan filayaa sheegidba uma baahno oo codkii aad garateen waa xasan aadan samatar iyo saynab xaaji cali baxsan maxaase ku xigi doona ammaantaasi ma dhabbaa ma dheelbaa mise waaba dhalanteed hibe maxamed weeye markii ay ku hor timaaddo sarajoogeeda halgeriga iyo dhaqdhaqaaqa laafyaha iyo gacmaha garaarada iyo luqunta dheer adaaba arki doona habeenka xamar dadka hore miyayna wax ku lahayn soo uma baahnaa xasuus ahay xasuustu xiska ayay u roon tahay maxaanu usoo qabanaa haddaba oo ku habboon maqalka iyo codka fanaankii maxamed saleemaan iyo heestii gufaac leh waaye gamcamaran ilaa baabuudkood xilsaare sida geli abaareed cawl gooni daaqaan aan awadaa godobe yaa salaam iyadoo noo socota ayay habboonaan lahayd bal mar kale iyo xaggii maxaa ku jira xagga majaajilada cidi kama maqnaa ismaaciil xirsi dhegja cabdulaahi yuusuf farey cabdulaahi amiir cabdilaahi doodaan bal asaga horta marka ugu horeysaba wax yar aan ka soo yara qabsanno agtaaday ka soo raamsataa sida hashaadiye shaneebada kolkii laga baxay nin iska raacdaaye muraadkeeda goortay heshay kugu xanaaqdaaye gurigooda garan mays iyo meesha uu yahay sidii oday baraa raacay oo leydhka qabadsiiyey oo waxaba ka baqayaa dhallinyaradu inay xanaaqaan oy leeyihiin heeseheennii me meeka wii kululaa ee dhuux iyo lafta dhalaalinayay eena ruuxayay waa ku jiraan maryan mursan weli ma ka hor timid iyadoo taagan golaha murtida iyo madadaalada microfonkuna hor yaallo sida ay isku jajabinayso sida ay isku jallaacinayso abeesaba ka garan maysid laalaabkeeda waa hagaag mar kale iyo xaggii heesaha maxaa tabaysa uma qalantiid caashaqa cumar shooli waa kan albigagumbaranbaan quruxdaadi raaco nafta igu ka qasbayse uma qalantiid caashaqa dhan kastaba ka raac dhan kastaba ka eg qofi kaama maqna horaankaaga ballan qaaday waagaag yaan markan soo qabanaa cusmaan maxamed gacanlo xaliimo khaliif magool iyo maqalkoodii dhigaha bayeen muqawaayeen